maalin mahdi ayaan jeclahay taliyaha qeybta guuda boliska gobolka banaadir maclin maxaa suurtageliyey amniga bishay ramadan ee lasoo dhaafay muqdisho ay heshay bismi illah alxamdulilah suma slaat salam calaa rasuuli illah salalla lyi wasalam runtii t v-ga qaranka iyo dhalinyarada soomaaliyeed ee waktigooda usoo horay inay halkan yimaadaan waxna naga weydiiyaan mas-uuliyadda aan hayno waa uga mahad celinaynaa waa ku mahadsantihiin waxaana rajeyneynaa inaysan ganigii maamulka gobolka keliya aysan ugu ekaani n boliiskai ay ku ekaato cid walbaoo mas-uulka a dalkan in su-aala la weydiiyo oo si furan loo weydiiyo intaa kadib su-aasha ay weydiiso maxaa sugay runtii dalka saa la socotaanba dagaal ayuu ku jiraa cadowga argagixisada ee kawaarijta وحي شعب كسوماليات ايه قبل لدى ذلك كسوغانو لبعض ايه اوغيسيين لبعض توين ساولة سعودتان وحان لا هاي خضب كمية كمي ايوهي حي وحي ابا عاصمة دا امنية امنية دا سوهة دا جينية دا غالك عادو ايه كلج ران ولاله جوه قبل كهيران كو جوه قلق دود كو جوه ماركت مساقوائيه قلعات كو جوه حرداريه باي كو قدق shacabka soomaaliyeed oo ku kacay oo dhibaateynaya ayaa naafo ku hay awel waa iska jiifi jireen dhulka canshuuray ka qaadan jireen dhaqaaly ka heli jireen waa kusoo baanay jireen xamar ubay usoo weerartegijireen laakiin meelihii ay lacagtana ka qaadan jireen kuna dadka soomaaliyeedna ku dhibaateey jireen lacagtaas ayaa shacabkii la dagaalamay runtii door muhiima ayay ka qaaatay xasiloonida amniga magaalada jab ayaa gaaray qodob waa qodobkaas qodobka labaad oo kale

walow weli sidirbwaaarajnn on shacabka somaaliyeedfariin intga marina inaysan dhaqaale qof kastaoo cadoghaqkioo dnamowamaama aysanlaa elinwaamaaqara yaradoqofmeadhanqofka lacagta biinayamar jooga ha ogaado lacagtaas wuuu ku bixina shacabka soomaaliyeed in lagu dhibaateeyo oo lagu dulo oaqariyo mark lacagtii yaraatay qaraxiwaa yaraaday saas ha u ogaadaano lacagaha la bixina hala joojiy taasna waa qodobka labaad ayaan leeahay qodobka sada ale qodobka saddexaad oo kale waxa ha-adaha ammaanka iyo gobolka banaadir oo si isku mid ah u wada shaqey runti talisyada hay-adaasugud boliiska soomaaliyeedba taliyaasheena iyo ciidanka cusub ee dib noga soo bira bisharamadan ee mltary booliiska gobolka banaadir waxaan go-aansanay inaan si dhaba uwada shaqeyno

ay hogaan ka lahaayeen oo awaamirtaas ay baxsheen iyo madaxda qarankaba taasna wada shaqeyntaasna waxay keentay inay amn noqoto waxaan rajeyneynaa iaan marata inaan uga sii socno waaqodobka kaloo jira waaa bdadawaaameyntaurutsagansaa la socotaan askarta dowlada ee qoryaha wadata iyo dadka shacabka qoryaha wata waa iska ekaayen ontroolka waa la marayay maalin kasta mootobajaajila la dilay bash xabada lagu dhuftay waddada cariir noqota waa la dilay mab waxaa keenaya hubka ayd iska wateen dadka oo la xakameeyey manaa qof security oo iska wata mid shaqadiisu tahay inuu afgoy ka shaqeeyo halkansaddex beekaam iyo afar dhishiika ku wata waddada markai adkaato xabaduu furaayaa ku fura laba qofoo sii dilaa ayadaasna xakamaynta hubka oo la xakameeyana wax weyn ayay runtii soo kudhisay door muhiima ayaa jira oo shanaad runtii dowrka muhiim oo shanaad oo aan rajeynayno inuu haddii sii haaagaan oo sii ficnaan doono waa shacabka soomaaliyeed ee caasimadda ku dhaqan oo la shaqeeyay hay-adaha amaanka dowr muhiim uu ahaa waa soo bandhigindhe doonaa maalinteydaan keeni doonaa laakiin waxaa jira dad shacabka soomaaliyeed oo muqdisho degan ka mid a oo ayagoo hub haysta gacantooda kusoo qabtay ayagoo guryo ku jira soo sheega oo dhahay kuwaana ku jira

oo xogta in la siiya hay-adaha ammaanka iyo shacabka kalsoonidooda qofkana inuu kalsooni ku helay wixiina in la qabtay dhibkiinu ku yarada waxaan rajeynaynaa aan farrin u marina shacabka soomaaliyeed inay siday noola shaqeeyaan si ka badanba noola shaqeeyaan annagana doorka inaan amaal marina waan qaadan doonaa waana ka shaqeyn doonaamat